iman karaa dhimashada hooyada iyo dhallaan. Waa ku dhawaad 100 haween ah oo ka kala yimid deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Galmudug oo kulan loogu soo gebogebeeyay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee maamulkaasi Galmudug. Intii uu socday kulankan ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda isku xirka xarumaha caafimaad ee ku kala yaala deegaanada iyo degmooyinka maamulka Galmudug, yareynta khataraha soo wajaha haweenka Galmudug, sida ay sheegtay mid ka mid ah ka qaybgalayaasha barnaamijkan Marwo Caafimaad. Anagu waxaan wacyigeliye kalkaaliyamani waxaa wacyigelinaynaa hooyada iyo dhallaanka iyo dadka baahiyaha gaarka qaba, sida dumarka iyo caruurta oo u jilicsan yihiin. Waxayna joogaa guryaha, isla markaasna waxaa ku soo booqanaynaa guryaha. Wuxuu dhiman karaa dhimashada hooyada iyo dhallaanka inuu yareeya loogu talagalay barnaamijka, isla markaasna ilmaha nafaqada daran iyo hooyooyinka jira in la geeyo goobaha caafimaadka. Guddoomiyaha degmada Cadaado iyo wasiirada xanaanada xoolaha iyo caafimaadka ayaa dhankooda bogaadiyay kor u qaadidda tayada caafimaad ee Galmudug. Rabaa sidoo kale inaan mahadceliyo macalimiintii bixinayay casharada siinayay dumarka Marwo Caafimaad la yiraahdo. Waxaan leenahay wasiir, adiga tiimkaaga waan kaga mahadcelinaynaa shaqadan. Dadkaana dee waxaa laga rabaa Ilaahay, waxaan leenahay safar kheyr qaba iyo guryahooda Ilaahay nabada ugu celisho. Safar ku xigan Allahna isku soo kaaya celisho. Dee waxay ila tahay waqti badana la idingelshay, juhdi badana la idingelshay. Waxaa laydin ka rabaa inaad idinkuna ka soo dhalaashiin shaqada inta yartaad joogta, Ilaahay uga cabso. Marka qof walba maskaxdiisa waanu dib u celiyo oo dhibaatadii iyo culayskii uu ama uu soo arkay ama isagu goobjoogka u ahay ama uu maqlay, inuu qof walba garabka inta saarto uu yiraahdo waa inaan baahidaas aan maqlay ama dhibaatadaas hooyada Soomaaliyeed ku dhacaysa waa inaan si sax ah, maadaama awooddii aa leedahay, dhaqaalihii aa leedahay, tababarkii aa leedahay, wasaaraddii iyo dowladdiina adiga kuu xil saaratay waa inaad si dhab ah oo qalbiyana inaad u qabatid waarta. Wasaaraddan gabi ahaan, shaqadan gabi ahaanteedba waxaa gacanta ku haya qorsheynteeda iyo fulinteeda iyo dhammaanta obaradeeda waa ujeedaan wasaaradda caafimaadka, dowlad goboleedka Galmudug iyo dhammaan wasaaradaha kale ee dowlad goboleedyada iyo midda federaalka ayaa si toosa u maamulaya barnaamijkan. Sababta aan culayska badan u saaraynay waqtiga dhan aan ugu hurnay waxay ahayd in aysan wasaaraddu ku fashilmin fulinta iyo maaragtay qorsheynta barnaamijkan ee Marwo Caafimaad, si berito ay u horseedo arrintan horseed ugu noqoto inaan la soo wareegno mashaariicda kaleeto iyo shaqooyinka kaleeto caafimaad ee hadda annaga ay hay'adaha noo qabtaan. Haddii waa leed Abuukar Cali Cadaawe Abuukar yare warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.